dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga haddii aan kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay doonaysaa inay racfaan ay ka qaadato dhankii waliba FA-ga dalka England iyadoona bishii la soo dhaafay ee kooxda kubadda cagta Chelsea laga ganaaxay dhankii waliba suuqa kala iibsiga. sidoo kale kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxay bangi u jibin doontaa xidigoodii hore ee reer Brazil Neymar Jr. wararka ugu dambeeyay maanta aan ka helayna kooxda PSG waxa ay sheegayaan in Barcelona miiska ay soo saarta lacag dhan 300 milyan waa hadii ay doonayaan Neymar. sidoo kale macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Juventus Marzio Zeri ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigi doonaa garoonka Allianz Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Juventus. kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa waxay maanta magacaabay macalinkii hore ee kooxda Sampdoria ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi kaasi oo qalin ku duugay ilaa 5 sano oo ku sii joogi doona kooxda kubadda cagta AC Milan.